dawada yar warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa hadalkii maalmo ka hor ka soo baxay raisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu ku cadeeyay damaca Itoobiya ee ay ku doonayso inay shacabkeeda u hesho bad iyo dakad iyaga ay leeyihiin isla markaana Itoobiya ay saameyn ku yeelato biyaha badda cas sida wada ogsoonahay khudbadda raisul wasaaraha Abiy Ahmed waxaa ka mid ahaa in wadamada Itoobiya dariska la oodhan ay badaleeyihiin ayna suuragal noqonaynin in Itoobiya kaliya ay bad la'aan ahaato. Badaha uu tilmaamay ee markaasi cabsida laga muujinayay waa badda Eritrea oo ayadu dee waagii hore Itoobiya ay maamuli jirtay isla markaana sagaashameeyadii ay ka go'day iyo badahan Soomaaliya gaar ahaan waliba badda Saylac ee Soomaaliland ku taalo. Eritrea jawaabo kala duwan ayay ka bixiyeen ee wasaaradda warfaafinta warka soo baxay waxaa si weyn looga horimaaday hadalka raisul wasaare Abiy Ahmed oo waliba ay ku tilmaameen hurin colaadeed ay ku tilmaameen ee baddi ku soo xigtay Saylac bay ahayd oo waliba raisul wasaaruhu uu soo magacaabay waxaan rabaa inaan halkan ku dul istaago baddan uu raisul wasaaruhu sheegay ee uu ka dhawaajiyay waxaa hubaal horta waxaa jira dad u ool-oolaynaya oo siyaasiin ah oo Soomaaliland ka soo jeeda oo doonahaya badda in Itoobiya lagu wareejiyo haddii sifa sharci ah ay ku maamulanayso laakiin waxaysan ogeyn dhibaatada ka imaan karta iyo saameynta ay dib ka yeelan doonto haddii Itoobiya wax lala wadaago Eritrea iyadu mowqifkeeda way caddaysay sax iyo qaladba waxba Itoobiya ma wadaagayna bay tiri waxba Itoobiya ma wadaagayno hadday xeelad sax ku rabto iyo hadday waxa weeye maalgashi ku rabto hadday waxa weeye saxiibtinimo ku rabto wax Itoobiya annaga baddaanada iyo wuxuu yidhi dhahan dakadahanada bad iyo bariba dhulka annaga Itoobiya aan wadaagayno ma jiro oo wax waana dhaxmari karaba ma jiro bay dhahayaan oo way cadeeyeen iyagu hadalkooda midda dhiban marka in la cadeeyo waa Saylac waana midda u muuqato in Itoobiya dakada waxa kaleeto way ku soo luwa maranaysaa ee dakada ay u socoto inay Saylac tahay ayna aaminsantaho Itoobiyaan badan ay aaminsan yihiin in iyaga ay leeyihiin waxaan rabaa marka inaan ku dul istaagno waxyaabaha Itoobiya u sahli kara iyo sababaha ay hadhow ku qaadan karto iyo haddii sifa sharci lagu weelajiyo dhibaatada ka imaan karta ee saameynta hadhowto ay ku yeelan doonto dekadaasi iyo shacabka degan iyo dhulka Soomaaliyeedba waxaan sidoo kale tooyadana dul istaagi doonaa ragga u ololeynaya in Itoobiya sifa sharci loogu wareejiyo oo loo saxiixo waxaa sidoo kale tooyadana qarsoon oo hubaal ah inay jiraan mas'uuliyiin hadda xilalka haya Soomaaliland oo waliba waxa weey ragga ugu sarreeya Soomaaliland oo ayagana heshiis qarsoodi la galay Itoobiya sababtoo ah Itoobiya iska ma yeen dhawaaqdeen oo Saylac maysa soo hadal qaadeen laakiin waxaa jira heshiis qoto dheer baa jira oo waxa weey si qaarna ay u ololeynayaan qaarna ayba horeba u saxiixeen oo ay la sugayeen waqtigeeda inuu soo baxo iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu ebeyd ma muuqaalka like saar oo shirkare iyo lagu daaga asxaabtiina fogaayo muuqaalka insha Allahu ta'ala bal inta ina dul istaagin dhibaatada ka imaan karta warka ka soo baxay Eritrea qaabka ay uga jawaabtay hadalkii raisul wasaare Abiy Ahmed iyo sidoo kaleeto heshiiska qarsoodida ee soo baxaya ee la sheegayo inay jiraan madax sarsare oo Soomaaliland hore xilal uga soo qabtay iyo kuwa hadda xilal haya oo ayagu heshiiskaasi qayb ka ahaa in dakada Saylac lagu wareejiyo Itoobiya bal horta aynu dhageysanno xildhibaan ka tirsan Soomaaliland xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ka mid ah ragga uu ololeynaya laakiin aansa ogeyn dhibaatada dib kaga iimaan karta haddii dakada Itoobiya lagu wareejiyo hadalladiisa aynu wada dhageysanno anigu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolka joogina dambi ugu jirtay in Saylac arrinteeda la furo oo malaf ka mid ah inuu furo haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo haddii aanay ku jirin inaan loo ogoleyn inay wax ka mid ah dheefaan dalkooda dalkan aan la qabyaaladinin anigu waxaan qabaa haddii ay Itoobiya danaynayso oo sifa sharci ah ay ku doonayso inay dakada Saylac maal gashato in qaranku aqbalo oo waajib ku tahay inuu aqbalana ana u hadlaya konstituensiga layga soo doortay ee atiri dadkaagii halka gobolka ka soo jeeday baa horta in la qaato iyo in la maal gashado waa laba kala duwan haddii berbere la qaatay oo ay naga qaateen DM Imaaraadkii dee dakad kale cid kale ka kareemayna waa Abiy Ahmedna laba jeer buu isweydiiyey miyaa wuxuu ku rabaa miyuu sifa sharci ah ku rabnaa buu Itoobiya maalin maanta ka jilicsanay maalmo maanta ka jilicsanay baan soo marnay maalmahan maanta maad aragtay ka tamar yaray baan soo marnay Itoobiyana intan ka xoog bandayd sidaa wada ogsoonahayba shacabka Soomaaliya shantii sane ugu dambeeyayba walaa xoogan ayay ka qabeen Itoobiya kadib markii ay arkeen ciidamo badeed oo Itoobiya ay soo bandhigtay iyo sidoo kale to doomo
een ay sheegeen inay bad uga howlgali doonaan iyo ciidamadii ugu badnaa oo markaasii ra'iisul wasaaraha ee Ahmed uu soo bandhigay oo uu sheegay inay bad ka shaqeyn doonaan Itoobiyaana waa loogsoon yahay oo bad male shacabka Soomaaliyeed tan iyo xilligaasi dhagta ayaa u taagnayd warbaahinta Soomaaliduna mar waliba way soo celcelinaysay war Itoobiya bad bay ku socotaa warbadaha Soomaaliyeed bay ku soo socotaa war Itoobiya duulaan bay soo qaadi kartaa een iftiina ay bixinayeen warbaahinta Soomaaliyeed iyagoo waliba siyaabo kala duwan markaasii uga hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo doonitaankeeda iyo damaceeda ay ku doonayso inay bad hesho ra'iisul wasaare Abiy Ahmed shanti sano ee ugu dambeysay saddex mar baan intan anigu ka warqaba uu ka hadlay markii koowaad wuxuu kaga hadlay ciidamada badda hortooda markuu toobarka u soo xiray waxa uuna sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan la dagaalanka burcadbadeeda iyo ilaalinta xeebaha badaha inay wax weyn ka bedeli doonaan shacabka Itoobiyaankana ay wax weyn u soo kordhin doonaan muusan caddayn xilligaasi badda ay ciidamada uga howlgalayaan laakiin wuxuu ku soo koobay inay ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada badda ee waxa weeye sida Afrikaba ay leedahay markii labaad waxa uu ka hor hadlay qodobad uu ka horjeediyay ganacsatada waaweyn ee Itoobiya waxa uuna xilligaasi cadeeyay in la soo gaaray xilligii shacabka Itoobiyaanka ee 130 milyan ka badan sidii ay bad ku heli lahaayeen iyo dakad iyaga ay leeyihiin ma uusan soo hadal qaadin haddana xilligaasi dakadda iyo badda ay u doonayay shacabkiisa Itoobiyaanka ee 130 milyan ka badan ee uu sheegay laakiin waxa la soo gaaray buu yiri xilligii shacabka Itoobiyaanka ay heli lahaayeen bad iyo dakad iyaga ay leeyihiin inta ka badanna shacabkaydu badal aan iyo dakad aan ma ahaan karaan ayuu raaciyay markii saddexaad waa laba maalin ka hor qodobadii uu ka horjeediyay baarlamaanka dalka Itoobiya waxa uu soo hadal qaaday wadamada Afrika ee dariska la abuu yiri Itoobiya bada ayaa ku wareegsan ay leeyihiin macquul maaha wey Itoobiya marka kaliya inay badal aan haato waxa uu sidoo kale to isagana sheegay toddoba wadan oo kaliya ayaa waxay haystaan buu yiri badii ugu weyneed oo gobol walba ka mid ah badda ayaa ku wareegsan toddoba gobol marka wadan uu sheegayo Djibouti iyo Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ka mid ah badaa inta badan dhulkooda ku wareegsan marka waa door xul Kenya bada badan ma laha wadagsoontiin Suudaan sidoo kale to badaha ugu weyn waxay ku wareegsan yihiin saddexda wadan ee sheegna waa Soomaaliya Djibouti iyo Eritrea ayaa bad dheer leh marka badaa ayaa ku wareegsan buu yiri si kastaba ha noqotee toddobadaasi wadan badaa ayay haystaan wuxuu yiri wadamada dariska la Itoobiya waxaan siinaa biyo macaan baan siinaa buu yiri Itoobiya ka baxaan siinaa wadamada waxaa ka mid ah Soomaaliya oo u sheegay laba webi inay ka waxa weeye Itoobiya ka baxay inay galaan waa Shabeello iyo labada webi Janaale labadaasi webi ayaa naga baxa buu yiri Itoobiya aan siin Soomaaliya aan siinaa Eritrea webi baan siinaa buu yiri Suudaan webi baan siinaa buu yiri South Sudan webi baan siinaa buu yiri Kenyana webi baan siinaa biyo macaan baan kulligood cabsiinaa buu yiri Djibouti oo kaliya oo xuduud leenahay webi ma galeen laakiin wuxuu iyo korontadeena intaan u qaadnay oon dhuubo u dhexmarinay ayaa wuxuu yiri yaa siinay biyo korontadeena oon ka qabtirnay biyo malaayiin dollar baan ku bixinay biyo inay koronto hesho marka wuxuu yiri macquul maaha wey marka anaga in badaha nalaga hor istaago oo naloo diido macquul maaha waxa uu intaas sii raaciyay Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Sacuudiga wadamo badan baa badaha Soomaaliya wuxuu yidhi maal gashanaya maxaa anaga noo diiday oon daris lanahay bihi inaan maal gashanno haddii maal gashi aan ku weyno waxaan ku raadinaynaa buu yidhi xoog ayaan ku raadinaynaa intaa ka badanna shacabkaydu badlaan ma ahaan karaan dakada saylac waa inaan maal gashanno cidna nooma diidi karta biyo miyaa noo diiday inaan dakada saylac aan maal gashanno maxaa noo diidahaya haddaan maal gashanno shacabkeennu ay isticmaalaan haddii ay ogol yihiin buu yidhi dowladaha badaha leh ee dakadaha ka rabno maalgashi ayagana wuxuu yidhi baasata jaban ka siinaynaa biyo xidheenka weyna Nil iyo sidoo kaleeto wuxuu yidhi shirkadda Ethiopia Airlines oo shirkadaha Afrika ugu waaweyna haddii ay rabaan waxaan baasata ka siinaynaa sidoo kaleeto wuxuu yidhi Ethiopia Telecom oo 75 milyan oo qof ay kaarkooda haystaan isu soo doodo hadalladaasi waxay u muuqdeen Ethiopia hadday weydo mid ay maal gashato iyo mid ay kiraysato labada hadday weydo xoog baan ku qaadanaynaa oo xoog baan dakad ku raadinaynaa taasay marka dowladaha dariska ayaa saameyn ku yeelanaysa Eritrea way ka jawaabtay dhowr jawaabood baa ka soo baxay safiirka Eritrea u fadhiya Japan waa uu war qoraal ka soo saaray wuxuu sheegay Itoobiya haddii arrintaasi ku dhirato way ogsoon tahay dhibaatada ka raacday buu yidhi dhowr iyo 20 sano ka hor
dagaaladii ay doonaysay Ethiopia inay bad iyo bari una ay kaga qaadatay Eritrea in hadana shacabka Eritreanku waxay u diyaarsan yihiin sida ay iskaga difaaci lahaayeen weerar walba dagaal walba oo galdaro oo lagu soo qaado dhulkooda hadii ay Ethiopia ku raadinaysay saaxiibtinimo iyo macraysi ama maalgashina annaga wax Ethiopia na dhaxmarahaya oo wuxuu yiri maalgashi iyo sidoo kale to saaxiibtinimo ama macraysi oo dakada oo dhulkaanaga oo Eritrea ay leedahay ma jiray iyo siba Ethiopia anagu waxba nama dhaxmarahaya buu aan ka ahayn darisnimadaas iyo inaan xuduud riyalano oo aan xuduudanada aan daris ku ahano wax kale oo nama dhaxmarahay na dhaxmaraya ma jiro Eritrea way cadeysatay marka mowqifkeeda sida wada maqlayseen hadalkii raisul wasaaraha Eritrea ma uusan soo hadal qaadin waxa uu ka hadlay waa dakada Seyla ayuu haduu dakada ahaan magac uu sheegayo Seyla ayuu magaceeda sheegay hadaba marka maxay tahay sababta raisul wasaare Abiy Ahmed ugu dhiiraday wadamada dariska ama daris buu ku koobay inuu dakada Seyla uu soo hadal qaado Seyla sida wada ogsoontiinba waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal Itoobiyaanku inta badan waxay aaminsan yihiin in gobolkaasi oo waagii horena ka go'ay gobolka Waqooyi Galbeed ka go'ay ayaa waxa weeye ay aaminsan yihiin inuu yahay dhul Itoobiya ay lahayd oo boqortooyinka hore Itoobiya ay lahaayeen bay aaminsan tahay waxay sidoo kale ta aaminsan tahay inay dad aad u yar oo faqri ah oo noloshu ay ku adag tahay oo dhaqaale lagu soo jiidan karo oo waxa weeye Soomaaliyana laga qoqobay oo muddo badan Soomaaliya aan ka tirsanayn oo Soomaaliya waan ka go'nay yiraahdo inay ku nool yihiin dadka gobolkaas ku nool waxaaba lagu qiyaasaa wax ka yar 700 kun ayaa lagu qiyaasaa 600 iyo waxa weeye 80 iyo xoogaa kun ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool Itoobiyaana xuduud buu la leeyahay dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida xuduud buu kala leeyahay dhinacaas waxa weeye ee Jabuuti xuduud buu kala leeyahay dhinacan kale gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil buu xuduud la leeyahay gobolada Soomaaliland laba gobol buu xuduud kala leeyahay waa gobol marka istaraatiiji ah bad weyn uu haystaa bad weyn ayuu haystaa si kastaba marka aan noqoto Ethiopia meesha ay buraashada u soo dhaansatay waa gobolka Awdal weeye waana dakada Seyla ama badda Seyla waxa weeye baddaas gobolka Awdal uu leeyahay meeshay doontaba Ethiopia haday meel kaliya ka hesha xataa halkaaba iska dhisanay dhaqaale ku bixiray marka Ethiopia meesha ay buraashada u soo dhaansatay ee strategy ahaan ay aragto inay dagaal ku qabsan karto hadii dagaal ay ku qabsan karin ay xeerad iyo dhaqaale inay bixiso ay ku qabsan karto waa halka waxaa sidoo kale to ayadana soo baxaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay inayba jiraan siyaasiin waaweyn oo Ethiopia waxa weeye Soomaaliland oo Ethiopia heshiis la galay oo heshiis la qaato lacag ku qaatay inay dakadaas Seyla ay ku wareejinayaan taasna iyadana way soo baxaysaa waliba waxaa la sheegaya in Muuse Biixi oo heshiis la soo galay Ethiopia oo ay ku heshiiyeen in Ethiopia ay maal gashato dakada Seyla sidoo kale taayadana waad maqlayseen oo xildhibaan Maxamed Abiy Baba u ololay inay wax xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal oo markaasi ka mid ah siyaasinta gobolka Awdal waxa uu u ololay inayaba Ethiopia in la siiyo dakada Seyla oo macnaha waxa weeye maalgashi loo siiyo oo Ethiopia ay maal gashato oo shacabka gobolka Awdal ay dhaqaale ka helaan hadaladiisi waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiy hadan qabyaalada ugu diideynin oo waxa weeye la qabyaaladeynin oo shacabka cunaha lagu dhageynin oo waxa weeye xuquuqdooda aan laga hor istaageynin shacabka gobolka Awdal waxa weeye dambaa ugu jirta inay Ethiopia ay maal gashato dakada Seyla laakiin Maxamed Abiy wuxuusan ogeyn xaqiiqada Ethiopia ayuusan ogeyn arigu Ethiopia aqoon dheer baan u leeyahay nin ka soo jeedaanahay nin aqoon u leeyahay oo waxa weeye xaalka Ethiopia oo dhan og Ethiopiaanku waxay aaminsan yihiin gobolka Awdal iyo dhulka dakada Seyla ay ku taalo inay iyaga leeyihiin bay aaminsan yihiin sida horey bay nagu sheegay way ka wada waxa weeye way ka wada rumaysan yihiin Ethiopia meel ay joogtaba oromada ayaa rumaysanba inay iyaga leeyihiin axmarada ayaa ku toodeysa annaga alaho boqortooyada nadiiba joogaysay Tigreeba waxay leeyihiin boqorkii ka talinayay ee waxa weeye annagaaba meesha geynay oo boqor wuxuu ahaa Tigreeb uu marka waa dhul muran meesha ku jira oo waxa weeye Ethiopia inay ka wada midaysan yihiin dhulka inay iyaga leeyihiin nin marka aaminsan dhulka inaad adiga asaga uu leeyahay kaa kiraysan mahayo kuna maalgelin mahayo hadduu maalgeliyana wuxuu doonayaa kaliya inuu qoobka hore la soo galo midda labaad ee saamaynta yeelanaysa markii laga soo tago inayba iyaga leeyihiin ay aaminsan yihiin 130 million adoo 600 qof meesha kuu degan tahay sideed wax ula wadaagaysaa qaab noocee ayaad wax ula wadaagaysaa sideed hadhow uga qaadanaysaa bil walba waxaa soo galaysaa 500 qof adigana waxa weeye dadkaada meesha kuu jooga waa 600 kun
labastana gudaheed soo kulamo wareegayaan waxa ka dhalan doonta arrinta hadii heshiis lala galo Itoobiya oo dakada lagu wareejiyo oo maalgashi lagu heshiiyo waxa ka dhalan doonta cawaaqib xumo dhulka gobolka Awdal iyo inta badan Soomaaliland deegaanada ay ku taalana Itoobiya ayaa qaadan doonta tusaale hadda maxamed abi uu soo qaatay wulee imaraadka iyo Saudiga waa way maalgashadeen oo hadii dakada barbaro uu imaraadku qaadan karo oo way naga qaateen deesaylacna Itoobiya way qaadani imaraadku xuduud ku lama leh dul aad ku waxa weeye xuduudad kale leeyeen ma jiro nin soo baxay waxa weeye shaqaale yar meesha ka sadey weeye mana aaminsana inuu dhulkan isagu leeyahay ma aaminsano imaraadku aniga aan dhulkan lahaan jiray kuma laho laakiin Itoobiya waxay ku leedahay gobolka Awdal aan is kale aniga aan leebay ku leedahay haddana waa maal gashan bay ku leedahay haday maal gashaad uu ogolaato marka nin aad xuduud la leedahay aniga aan dhulkan leena ku leh taaka waxa weeye inta ay isku jirtaan oo maal walba yacdaad ku haysa iga noqo dib iga laaba aad leedahay dhulkaasi waa qaadan doonaan Itoobiya waana ogaan soo ogsoonaan doontaan muddo dhow hadii dakada Saylac Itoobiya ay maal gashato lagu wareejiyo ama ay kireysato waa ogsoonaan doontaan gobolka Awdal oo gacanta ka baxay iyo dakadaas oo Itoobiya ay la wareegtay ayaa ballan loo ah oo muuqaaladeena dambe hadii nafteenu ay gaadho 2 sano 3 sano 4 sano ha ka soo wareegato iyadoo waxa weeye Itoobiyana ay meesha xoog ku qaadatay dagaal la socdo Soomaaliduna ay ku baabaday ayaad arki doontaan